أفر قف أو صومالي أها يا كمد نقضي سقالي طبان قف أو ميدت كودا لجهري حتى كود حيا تركي جايو قريجا كدي مركي دت كاسي أيود انتين قبو درن أو هل كاسي كدعي سومالي دا ميدت كودا لهري يو كوا كلي أجانب تا أيا دوناي إن أي جاران دلك قريجا يجو مركي أهري قاب تهريب هان وقلت جاي دلك تركيجا أو أي كونو لين Turkiga iyo Greega ku eedeeyay in si xoog ah ay dadkan dib ugu soo celiyeen sidaasna ay ku timid dhimashadooda halka Greegu arintaasi gaashaanka u daruuray dawladda Turkiga ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ay meedadka dadkani ka heleen meel u dhow xadka Greega kadibna ay u soo qaadeen dalkooda si loogu wareejiyo qoysaskooda Soomaalida meedadkooda hore loo helay oo ahaa laba dhalinyaro ah ayaa saacad ka dib waxa la xaqiijiyay in sidoo kale la helay laba kale oo Soomaali ah waxana wali socda baaritaan loogu jiray in ay jiraan kuwa kale oo Soomaali ah oo ku jira meedadkaasi Turkiga ayaa sheegay in meedadkan la helay kadib dadaaladii baadi goobka iyo samata bixinta ahaa ay sameeyeen saraakiisha ka howlgasha xadka Turkiga iyo Greega kuwaas oo arbacadii helay 22 meed oo kale Soomaalida ku sugan Turkiga ayaa hore looga digay xadka Greega halkaas oo laga sheegay in Greegu uu adkeeyay xuduudiisa isla markaana uusan ogoleyn soo galooti ka socda gudaha dalka Turkiga.